وين ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda cusub ee shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland ayaa waxay dadweynaha degmada Dilaa ay kala qayb galeen isku soo baxa maca salaameynta ololaha doorashada madaxtinimada Soomaaliland oo xisbiga kulmiye uu maanta guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka uu maca salaameynayay fagaarayaasha waxana halkaas ka hadlay dadka deegaanka siyaasiyiin maamulka xisbiga kulmiye maamulka heer gobol iyo ka heer degmo iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliland waxana hadalladooda kamid ahaa waad iga arkaya ciyaari waa gelin dambe maanta sida u arkaysa u dhab u ah ballan waxay qaadeen inay xisbiga kulmiye si mug iyo miisaan loo taageeraan inaan doorano muusiye madaxweyne xigeenka horaa loo magacaabayo nimankii miyigiye meelkoodu wadanayo iyo ka magaalada joogiyo dawaaqa iyo suldaanka iyo marwada hooyada guud iyo maasida iyo caruurtiyo masaakiinta ducaysiyo maaq baa ku dhawaaqay inaan doorano muusiye madaxweyne xigeenka kaar weeyaan qof waliba kaarkiisa xaggiisa dambaha ka eego codkana inaynu maalinta u kalahno oo aynu aroortii kuyuuga hore u galno ayaa inoo muhiima wax qabadkii waddadii boodada afartii kilomitir ee ugu horreeyey waxay noo dhagax dhigay madaxweyne ku-xigeenka sideed iyo tobankii ku-xigeena waxay noo dhagax dhigay madaxweyne sagaal iyo tobankii kilomitirra ee kala bayr iyo dira ee aan ka warwari jirnay dowladda kulmiyaha dhistay maxaan ku dhahdaa cududiinnii iyo ballankiinnii waxaa kaloo intaa idiin dheer waxa maanta idiin yimi wasiiraha horay si taqaaneen oo waxqabadkiisa hore u barateen oo gacantiisa hore u taqaaneen oo garashadiisa iyo geesinimadiisa hore u taqaaneen waa garanaysaan waxqabadkiisii hore u aragteen bal iyo dibad geesiga loo dabaaldago ummadda Soomaaliland baa dahaynayo dantooda ninka wadee dacadowayo muuse u dal wanaajiyo deeqdayga guddoon waxaan leenahay dadkiina wanaagsan habaryada iyo abtiyaalba aad soo ajiibay inaad nagu soo dhoweysaan xafladda quruxda badan leh waa nagu mahadnaqaynaa ood kaa dheeri dhaxanka ama jirto maaha kalaa jirta dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa waxba yaan inu noqonin reeraha yidhahda 12 sano musharaxa baan leenahay ee dilaada waxay noo ballaba inaan dalkiiyo dadka ah wixii anagu aan dhistay waa la socotaan dila maanta waxay ku magaaloobay waddadaa laba dhanba u dhaafaysa ee maartii 100 kii shawaris waan dhagax dhignay ee maanta tagsigu ku hakarayo ee socdaalku badanayo arsaaqadu waxay ku jirtaa socdaalka iyo transportka haddaana waddada samaysmin maanta dil halka ma joogteen waxaan qabanay ku faarimayna waa waajib ahayd iminkana waxaa laga taadhay sida aan u qabanno idinkaa idiin baahannahay codkiinaala baahannahay axmed diriya ciltre warbaahinta SBC magaalada Buurama.